ما اسبدل دبا اسبدل وحكا بدل امنقا دقالها هرمركا سياسة دا ودنك انا قوحا ربنا دولة صوماليات ودت كيدو ايليهين وحوقلة اسبدلكو مركا وادب اسبدلكو سيديسابا وحنون اسبدلكو وميل عصوب وادو قوري سيدو انا دوغين لكن هراء يعني مدى صوماليات ولو وداقني إن ماشي حد أن جوجننا أي تهاي ميلان أمد الصوماليات أقل من ماشي أن كان منا أي ولي كسي اللي دثو ماشي حد أن أي كل اللي دثو ماشي حد أن جوج إن هل دريق كلي ونوفرين دريق أسوح يا دلك إن لغي هير قليل يسبدل نبا سلو هير قليل يسبدل كاس نبتا وحال لكل ما يا عقبضو وحان لا يهمرك شعبك صوماليات أنقو حان ودنك جوجنا إن كير سند sanadkii intii ka yareed waxaa muuqata rajo ah in qof walba Soomaaliyeed noloshiisa ay wanaagsanaan doonto mustaqbalka sanadkii intii ka yar ee aan wadanka joognay qof walba Soomaaliyeed mushaarkiisa uu qaatay dhaqaalaha wadanku anagoo bixinay mushaar walba ayaa hadda 28 milyan iyo ka badan ay u taalaan aaminsanahay dawladda Soomaaliyeed kunkeeda ay ku jirtaa oo jannayna qof ka walwali doono ma jira hadii Ilaahay raado inuu mushaarkiisa qaato annagoo joogna sanad ka yaraya waxaa leeyahay dunidu leedahay waxaan idin kala shaqeynaynaa sida aan dhaqaalaha u kubcin lahayn annagoo joogna sanad ka yar ayaan 200 milyan la seexanay dowladda Qatar annagoo joogna sanad ka yaraan 300 milyan la seexanay dowladda Mareykanka annagoo joogna sanad ka yar ayaa dunida European Union ku nagu soo wareejiyeen in contract walba annagu aan geli karno oo aan iyagu go'aan noo gaari karin annagoo joogna sanad ka yar ayay bilaabeen inay lacag toos ah akoonkeena ku soo shubaan annagoo joogna sanad ka yar ayaan waxan ka qabanay amniga iyo military iyo booliska sida adigu hadda ka hadlaysay annagoo joogna sanad ka yar ayaan soo deynay maxabiista aad sheegaysay annagoo joogna sanad ka yar ayaan soo celinay hawadii Soomaaliya annagoo joogna sanad ka yar ayaan gurbidnay shuruucda ugu badneed oo waqtiga ugu kooban lagu gudbiyo qof walba oo Soomaaliyeed oo rabo marka indhihiisu inay wax qabtaan uu kala garanayaa dariiqa saxda ah iyo dariiqa khaldan.